السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تو وعنو ونأكسن داود يا الميل كستو أنا قد داود إنسان كسر دوادا برنامج كبرنيجا وصعدة هنا وكلا أذكر صوتان كلسن تي في حرم تيسم مقالة لندن برنامج كون على بوجه هذا نريما سماري ده يكون عالم كمان تو وحن كفلا قيد ونا شركة كسر عنايا مقالة مقدشة عاصمة الصومالية أول حي مدح الدولة فدر الكاي الصومالية وهو جاميني مدعين حسن الشيخ محمود يوم مدح ذي هو رحلة وسوق بات الدلك الصومالية كاسي أولوجا أرنسان يا حالة الدلك الصومالية shirkan iyo waxyaabaha la xiriira ayaan ku eegi doonaa gabi ahaan barnaamijkeena iyo waxa uu soo kordhin karo waxa barnaamijka falanqeynaya engineer ahmed warsan abdoon oo qadka skype ka si toos ah ugu jira soo ku sugan magaalada sheffield ee waddanka uk engineer sodo aad iyo aad ma tsanta maxamed oo salaam iyo aad iyo baahda ee kalsa tv ba waan mahadsanahay aad ayaan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga engineer shirkan oo laba maalmo soconaya maalintii shalay ayuu ka furmay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya waxyaabo badan ayaa looga hadlayaa micnaha uu gudbinaya shirkan haddaa soo koobtid micnaha uu gudbinaya waa hadda meeshaad ka istaagto iyo aragtida aad markaas la timaado waxa muuqata kulle in xilligan xasan sheekh uu go-aansaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in uu wada tashi la yeesho madaxdii waddankaas soo martay waxaan isleeyahay arrinta ugu muhiimsan oo miiska la keenaya inay tahay arrinta berbi wata ay maamul goboleeda qaarkood iyo maaragtay hoggaanka dalku ay isla gaareen waa in dastuurka wax laga bedelo waxaan isleeyahay anugu arrintaas ayaa ugu muhiimsan maaragtay shirkan lagu falanqayn doono waa tahay markaad eegtid shirka iyo madaxda ka qayb galaysa iyo qaabka loo soo agaasimay dadka loo xushay aragtidaadu ku aadan in ay xilligan ku haboon tahay dadkaasi in ay shirarka noocan oo kale loogu yeero oo ay soomaaliya arrimaheeda iyo go-aamadeeda ay ka qaataan go-aan sida u aragtaa runtii waxaa muuqata dadka meeshan lagu casuumay kow inay taga tahay prime ministeradii hore ee waddanka soo maray madaxweyneyaashii hore inkastoo maaragtay madaxweynihii ka horreeyey xasan sheekh maxamed cabdullahi farmaajo la yidhi wuu ka cudur daartay oo aanu imaanin ra-iisul wasaarihii hadda ka hor xasan sheekh uu ra-iisalaha ka dhigtay labsi saacid inaanu imaanin asna balse xataa lagu soo daray maaragtay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka waxaan isleeyahay dad culculus baa meeshaas la isugu yeeray balse waxaa fiicneed in maamul goboleeda laftoodana loo yeero baarlamada aqal baasha gogasha wax laga siiyo tala guud oo haddii la doonayo soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto marxalada aad iyo aad cariir u ah sida muuqata loogaga bixi karo waana wixii runtii xilligii madaxweyne farmaajo aan ka hadlaynay mar walbaanu lahayn wardalka talaha la geliyo in maaragtay madaxweynuhunta wax uun maarayo coodiyo deetana uu mool kula dhaco uu kasoo saari kari waaya waxaa ka fiican maaragtay in wada tashi la aado in dalkan waa la wada leeyahay ragga loo yeer rag badan baa weli siyaasadda ku jira oo weli mataqaanaa soo cartamaya marka in la yidhaahdo runtii saamiley siyaasadeed ahaan iyo kii aan siyaasadda ku jirinba in talada dalka barba haddii la rabo in dastuurka wax laga bedelo waqtiga madaxweynaha u cayinao 4 sano ahaa shan laga dhigo doorashada doorasho guud oo dalkao dhana la qabto oo ah maaragtay maamul goboleedyada iyo dowladda iyo waxo dhan laisku jaangooyo arrimahaasu waa arrimo dastuuri ah waa arrimo u baahan wada ogol in laysla falanqeeyo in laysla eego oo aanay wax u ekaanin wax hoggaanku uu iska samaystay dad kale uu qasab rabo inuu ku cabsiiyo isaguna uu ku daraysanayo aysan noqon balse ay noqoto in wixii laga eega danta qaranka maxaa ku haboon runtii
أنا واحد لي أريد أريد اللي سود ويه مدن ويه وهدي قاب كل اللي سود اللي هذا ماشي لو فني أو ساس يعني ورر كل ويه كيران وقبة محمد وين سألت ساس بأحد ما رتاي ملهوينه لي هندك قار وهي ودي كل ويه عقبتي وصيب بلارتين استقاب سجا شو بلان وسجل فراها كبة حي تيم هالشباب اللي هو يدور فراها كبة حضي والله يصور فنيو منطقة نجع هذا اللي قاعد سقابه بوتلان وقاعد هذا كهذا الأول بعي وحيبوا ماريكل وعدد عرفتاس كبا هنا واجرة لكن أنا وحي لطه هاي وجيت وحديت هاي عربيه دستور كا برد ويتوت ما من قبل هذا مركز لغة ريبو بوتلان يوم مدح هذا قرب أي وذا قارين إن عرفتاس وذا تشي اللي قليو وحنس لي عرفوا بان اللي سود ويوي في عام واتاي شركة مالتي كواد وحا وكساب سنة وربحنو يو عرقتيو اي قدبينيين مدح هذا دولة فدرالكا اي سوماليا يو مسؤولين تكلا او عرقتيو كدبان اي او كهلا اي عرقتيو دو كو ادن انتو قب بدن وحا لو كهلا اي ارما دقالك اي شباب لقولي تيرو مركا سياسيين قرب تشوك اه او انتو دب بدن ودن كدبت دي سكو مقان او ودن كأنصال دي كل هاين دور نوعي اه ايه حلقان كوية رنكران هدا قضبادة اي وحيابها لغا هلا يمن مدو دول استاقنو مركا لغا ايه قدقال كال شباب لغولي تشيرو دور نوعي ايه كقادن كران وسؤال متين ادي ادهيمو اه وحان مغلي ارتا ماها كلية ارمها لغا هلا يارمه دستور كا سوماليه الشيس رميشة والغا ربا وحان سليه ان منكا قربتشوك تا واجف تا ارتا ان اي siyaasadda ku jiraan inay maaratay doorar ku leeyihiin maamul goboleed ay kasoo kala jeedaan haddana waxaan is leeyahay arintaas waxa kaga haboonaa inta loo yeerayo in maaratay aan dalkaba joogin inuu maaratay inuu mar walba qasho ku yimaado maahe deegaankiisa uusan dalka ahayn waxa ka habboonayd dib u heshiisiin ballaaran oo dalka gebi ahaanba laga qabto waana arinta waxaan is leeyahay soomaalidu siyaasadda ayay ka dagaalsan tahay siyaasadda in laisku soo dumana waxay u baahan tahay in xataa qolunta dadka shacabka soomaaliyeed meel kasii joogaanba laisku soo dumo barnaamij ballaaran oo dib u heshiisiineed la sameeyo coordination le ama isku xeer leh maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir runtii arrintaas waxaan is leeyahay halkaasaa kaga habooneyd in dib u heshiisiin noocaasa la sameeyo laakiin qodobka ah anugu waxaan ku hormaray qodobka ah in dastuurka wax laga bedelo sababtoo ah heshiiskii golaha wada tashiga qaranku ay gaareen kal dhaweyd wuxuu runtii diiradda saarayay mustaqbalka iyo in dastuurka wax laga bedelo oo ay u arkeen kulli madaxweynuhu soo jeedinta iska lahaa inay muhiim tahay anugu waxaan is leeyahay arrimahaas waa arrimo muhiima in soomaaliya oo dhan aqoonyahan ha ahaado siyaasi saami meesha kule ha ahaado midaan kulahayn ha ahaado dadka waxgaradka in lagu soo daro in baasha taladeeda la badiyo anigu waa ila saxanta waa tahay laakiin marka laga eego marxalada dalka uu ku jiro madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay dagaalka dhan al-shabaab dad badan waxa ay danaynayeen in culayska marka hore uu noqon doono dagaalka iyo waxyaabaha la xiriira iyo sidii nimankan waddanka looga xoray lahaa si markaasi siyaasad degan iyo wada noolaashiyo iyo arrimaha la xiriira qaabka wax loo qaybsan karo iyo sida wax la isku dooran karo looga wada hadlo marka in shirarkii siyaasadeedna ay socdaan dagaalkiina xilligan laga dareemayo habacsanaan siday noqonaysaa maxamedow dagaalka socdaa dagaal shabaab keliya maaha dagaal kale waxaa jira kadib oo lagu dhawaaqo ah la dagaala musuqmaasuq waxaan is leeyahay anigu horta haddaan ku hormaro dagaalka shabaabka dagaalkaasu waa fashilmay waxaana fashiliyay dowladda fashilisay dowladda federaalka soomaaliya fashilisay dagaal xawli ku socdau ahaa dagaal shacabkii isla jaan qaadeen in cadowgan ku dhex nool oo masiibada ah ay iska dhex saaraan dowladdu lug bay ku soo darsatay markii hore barnaamijka dagaalkan wuxuu ka yimid dadka shacabka u ka yimid dowladdu lug bay ku darsatay si ay wax u dhaceenba ama
shisheeye lugha kula haado ama yaanu kula ha dagaalkiyo bartanka maraya ayaa la joojiyay arintaas kurti dabarjab weyn bay ku tahay dowladnimada soomaaliya dhibaato weyn bay ku tahay maaragtay shacabka soomaaliyeed beledan ay ku dhex nooshahay oo maalin walba xoolahooda dhacayaan mataa garanaysaa caruurtooda ka haysanayaan askar ka dhigayaan tababaradooda uu socdo maalin walba intaas boqolaal caruura ay maskaxda inta ka bedelaan ay magaranaysaa ay dagaal soo gelinayaanoo ay ugu dambeysa hadda hoteelkii xeebta ku yaala maalin dhowato oo ay weerar ku qaadeen waxay taasu caddaynaysaa hataa hoteelkaas uu dadka dhan wada tusay in ay nimankaani meel alla meeshay doonaan iyo goor alla goorta ay doonaan ay weerari karaan masiibana ka geysan karaan waxay kale ku tusaysaa in ay quwado dalka gudihiisa jooga ama mataqaana magaalooyinka ku jooga khaasatan magaalada caasimada ee muqdisho ay la shaqaynayaan hay-adaha amniga ka mida inay la shaqaynayaan nimankaas ayay taas lafteedu banaanka soo dhigtay oo aanay keligood meesha tegi karaynin haddaanay haysan dad kaxeeyo indho u ah oo geeya meesha ay wax ku baabiyanayaan marka dagaalkaas waxaa muuqata in fashil way ku yimid beryihii hore waxaa laa xoogaa hadda la bilaabaya faceka labaada bilaabanayo kanaa waxaa muuqata in dagaalkaas gebi ahaanba xagga dowladda aanu shaqaynayn oo coordinationkii dowladda iyo shacabka ay ku hayeen kooxda oo weliba sakaraad ahayd oo markaas sii dhimanaysay in maaragtay la hakiyey sabab kastaba ha lahaado looma sheegin shacabka sababta lagu hakiyey macanaan maqal dowladdu ka hadlaysoo leh nasiinaa la gelayaa dagaalka waa ka nasanaynaa gadaal baan kasoo rogaalcelin doonaa face labaad baan bilaabi doonaa waxaas midna si official dowladdu umaysa sheegin laakiin dagaalkaas waxaan isleeyaa runu mid fashil ku idlaaday inuu yahay waa tahay marka laga yimaado dagaalka iyo waxyaabaha la xiriira sidoo kale waxaa jira shirarka ka soconaya magaalada muqdisho horey waxaa u dhacay shirkii ay madaxda maamul goboleedee madaxda dowladda federaalka iskugu yimaadeen baarlamaanka oo kulansanaa waxaa kulankiisa uu ku dhammaaday dood iyo fashil ku yimid kadib markii xubno kamida golaha wasiirada ay tageen oo halkaasi muranki ka dhashay lagu diiday in xataa golihii xubnihii wasiirada lala xisaabtamo marka aad eegtid doodaha socda iyo shirkan muxuu ka bedeli karaa cabsida laga qabay qalalaaso siyaasadeed dalka inuu ka bilowdo horta shirkan anigu waxaan rajeynaya wax horumara ama wax positifa oo macnala ay dadka soomaalida uga soo baxaanaan rajeynayaa oo ay ishel saaraan hogaamiyaashay hore ee meesha laysugu yeeray dhinaca kalena hadda waad ogtahoo siyaasadda soomaalida isqabqabsi kama baxdo beelaysi kama baxdo dana gaara kama baxdo waxaad ogtahay mataqaanaa laascaanood dagaal ka socdo aada iyo aada maaragtay dad fara badanna ugu dhinteen dad fara badanna ugu barakaceen doorka dowladda meeshaas si fiican ugama muuqan waxay ahayd in gudiyo loo sameeyo dhexdhexaadin ahaato wax meel laysugu soo riixo af soomaali lagu wada hadlo haddii ilaahay idinka leeyahay dhaqanka dib loo adeegsado waxyaabo badan odayo dhaqmeed waa jireen adigu meelaha marmaray laakiin wax ay ka bedeleen dynamigii dagaalka ama mawjadii dagaalka ee socotay wax ay ka bedeleen aan la arag waxaad ugu dambeeya hadda aan maqlayna wuxuu ahaa in garaadka uuba yidhiba dowladda anagu waa ka baxnay oo waa ka tala goosan waxaa kaloo iyadana jirta meesha marnaba aan laga saari karin caqabada dhex taalla dowladda federaalka iyo puntland oo iyaduna tiri mataqaanaa annaga dastuurna waa leenahay nidaamkeennaan ku dhaqmaynaa dowladda dhexe waxba nagama gelin wax alla wax ay wadana annagu raallina kama nihin heer waxay gaareen xataa ay yidhaahdaan maaragtay waddanka soomaaliya yaan deynta laga cafin yaan cunaqabateynta hubka laga qaadin inin raadkii dib loogu noqdo wixii laga soo shaqaynayay oo haddaa reer puntlandka laftooda ay maaragtay qayb ballaaran ka ahaayeen welina ka yihiin oo baarlamaanku ay joogaan labada aqaloo ay joogaan wasiirada golaha wasiirada ay ka buuxaan oo ku jiraan
أي هدنا ما رتاي أنا يري هذا سياسة دي دولتة مركي من بطلان وامر رئيس وزارة كأها أما مدحوينة كأها لغو السعودي إني هدي يري هذا وحي أردن ولبع عالم رتاي يري هذا يعني هو ربما كاسي وحال الله سمين دكتا سومال دا يعني لبي يلي يعني ما رتاي وحيا بها صورة وحي سامركا سوفيشال الله لها الله معركته هذه التحقق المالية دي يعني وحلا سينين يا سالييري وحوي وحنا كيسا ان هلك هيك اللي كانت عليه مركه شركه الرماح سمحوا كم بدل كره كم بدل كره لما كان غير بوتلاند كان الشركه قيمتها كا لتا عبد الولي قاس لتا اماره عمر عبد الرشيد ونما متقارنا بيس كله ديغان كاس وكنتي وركود اللي دغيسن اي وي هدي حتى مامولك وأنا من متقارنا بيلها ماشاء شو دقت وح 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 مارتي وح كنا عند عنكرة السياسة الديناميكية يقص عطاء بطلنا واتعي إنت كده واحد حصلت هذا ما له تل سكوب بيه ومارتي دور شقة في عرض هلا قبنا يلا ما قبنا اللي سكوب يستعرض ما قرنا يو عذر كهر تاعك دور شقة في عرض كا حتى محمد وفتي واحد وقعدت دستوريان دلكان دور شقف في عدن بريخ ولا يقبطيه سومالي بركي كمل قال وانجينير لكن مركا شركة أصول نقول له قد بدأ هريا كمد أه إن الشيسية دي أي قارين مدى حدا ما أمر قبلية دي دو مركا لقرر يبا بولان إيو مدى حدا الدولة دا فدرالكا أي سوماليا إن لما يلمريو أو لغو الشيو كبعدنا بارلمان كلقيو سيداسنا أنسح يكون نقضان marka qodobada heshiisyada waxyaabaha ugu waaweyn waxa ka mid ahaa waqtiga oo madaxtinimo ee dalka in la bedelo oo meesha 4 sano ka tahay laga dhigo 5 sano doorashada maamul goboleedyada in la mideeyo oo hal mar doorashadaasi la qabto taasoo keenaysa in madaxda maamul goboleedyada oo waqtigoodi uu dhamaaday qaar kood 2 sano ay ku darsadaan qaar hal sano ay ku darsadaan marka qodobadaas qodobka kale wuxuu noqonayaa oo asagana muranka kale keeni kara dhinaca xisbiyada inta ay noqon karaan iyo tiradooda inta ay noqonayso marka lagaba soo tago doorasho qof iyo cod ah ma dhici kartaa mise ma dhici kartaa marka qodobadaasi haddaan mid u dul istaagno ma isleedahay madaxdan hadda shirsan go'aan rasmi ah oo ay qaataan ayay ku dhaqan geli karaan waxyaabaha lugu heshiiyay oo horey madaxda maamul goboleed madaxda dawladda ugu heshiiyay sida qodobka ah in dawladda 5 sano laga dhigo waqtigeeda oo madaxweyne Xasan Sheekh uu 5 sano helo halkii 4 sano laga doortay suurtagal ma tahay ee runtii ee su'aal aad iyo aad u qiimo badan waayo ee Axmed waxaad ogaanaysaa horta nimankan loo yeeray niman jagooyin ayana ma aha niman mataana waxa weeye hoggaamiyalna soo noqday لكن يجب ان يكون هناك رجعي قبائل لديك صور مرضى اردت ان اردت ان اردت ان اردت ان اردت ان لكن ان اردت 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 een waxaan ognahay inaan wali hay'adaha isbaasha la geeyba oo een dawladdu saddex hay'ado ka kooban tahay een aan laga doodin arrintan waxay ahayd een xataa waxay u baahan tahay dood shacab arrinaha noocaan oo kale ah een dunida aan ku noolnahay afti baa loo qaadaa shacab oo een ma ka dhigana 4 sano mise 5 sano ka dhigana mise 6 sano ka dhigana madaxweynaha nimada taas waa arrin u baahan in shacabka la weydiiyo anigu waxaan isleeyahay arrinta tan waa la kala hormariyay qaabkii saxa ku ahaydna may marin oo marka la eego maantay xilliga lagu aadinayo in maanta wax laga bedelo iyo waa xilli qaldan bay ila tahay aniga sabab waana sababaynaya sababta u qaldan tahay marka ugu horreysa baarlamaanka horta iska ku yimid waa hay'adaha hadda bisan qaabka ay ku yimaadeen waan ognahay oo faahfaahin fara badan uma baahna waa qaabka
ويدو رد بدن ومارت نشرير وطا هي ميشا فرمية هدا نقاب كوحي كان عيوة قريسة بوساسو سيدي الوصو دورتي مارت أغل كسرين واحد حسوسنا هدا أغل كوساقاب كالوو كاني نبا مارت وحالة ترتب درو الكيسين وحي هنو وانقنها ee lugu noqdo waxba uguma baahna Soomaalidu la wada socdaan qaabka doorashadaas baarlamaanka ay ku soo dhacday iyo sidii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta jooga ay ku joogaan marka nimankan iyo arimahooda aad iyo aad marka in horta waxay ahayd doorasho qof iyo cod la qabto dastuurkana la dhameystiro si aftir loo qaran loo geliyo waa prosesska saxda ahaan lahaa doorasho qof iyo cod la qabto dadka la diwaan geliyo meelood in laga duwan geli kara la duwan geliyo kaarar la bixiyo suulkaas ku wada seexan markii qof iyo cod doorasho ah la qabto waa xataa waxaan dhihi karaa aniga maadaama waxaan Soomaalidu waxay tiraahdaa hal xaaraan iyo dhig xalaala ma dhasho maadaama waxaan qaabkay ku yimaadeen oo xataa madaxweynaha laftiisa dadin lasoo doortay ma ahayn oo Soomaali intay safaf u gashay ay doorasho lagu soo saaro ma ahayn nimankii aad arkaysa qaabkii lagu keenay labada aqal uu baa isagana magacaabay oo dhowrka ka dhex kasoo dhex qaato liidi si kastaba iyagaba loogu soo qaado ama dhaqaalaha ku baxdo ama ku bixin taasu iyada doodeeda goonida bay leedahay laakiin hal xaaraan in dhig xalaala ma dhasho waxoo dhabaaban sidoodaba xalaal u ahayn waxay ahayd xasan sheekh hadda dowladdiisu inay ka shaqayso sidii waxaan xalaal looga dhigi lahaa qodobka ugu horeeya ah in haddaba la bilaabo saddex sana u hartay in la bilaabo oo lagu dhaqaaqo sidii doorasho qof iyo coda dalka looga qaban lahaa doorashadaas qof iyo codka ay barbar socoto dastuurkoo dhammaystira laakiin doorasho qof iyo cod ah in la qabto waxaa ku sii dhex jira qodobka xisbiyada oo ah sida xisbiyo ayaa lagu gelayaa mashruuc shakhsi ayaa loo gelayaa sidee lagu gelayaa marka dowladda iyo madaxda maamul goboleed waxay soo jeediyeen in laba xisbi oo keli ah ay doorashadaasi noqoto oo lagu galo qof iyo codna ay noqoto madaxda hadda fadhiisa waa dadka laga yaabo in berri ay kursigan madaxtinimada u tartamaan ama xisbiyo samaystaan ma ku qanci karaan oo ma lagu qanci karaa in laba xisbi oo keli ah waddanka laga sameeyo laguna kala biiro xisbiga aan u soo noqdo horta intaa yaraan rabaa inaan dhammaystiro ah maaragtay in la abaabulo in waxaan xalaal laga dhigo waxaa qodobka xisbiga ugu waxaa arrintaagu ku jiraa laakiin in la yidhaahdo laba xisbi keliya wax shaqaynaya maaha marnaba ma shaqayn karo waa in mataqaana representative laga dhigo waa in maartay xisbiga shuruudo lagu xiro si loo xakameeyo loo yareeyo oo aanay boqol xisbi u noqon waxaa lagu xakameyn karaa dariiqyadu fara badan baa lagu xakameyn karaa xisbiyadu dalkeena waxaa laga yaabaa ilaa afar xisbi waa wax shaqayn kara oo la dhigi karo laakiin hal xisbi iyo laba xisbi ayaa dalka haysanaya waxaas waa horaan usoo marnay wax shaqeeniyo xisbi la-aanba xisbiga hantiwadaaga gacaanka soomaaliyeed baa soo marnay marka ninka ku riyoonaya inuu ta soomaaliya madax ka noqdo uu iska fadhiyo toban sano labaatan sanona iyada lafteedu waa riyo oo wax shaqaynaya maaha laakiin xisbiyada qaabka ay ku imaanayaan waxay u baahan tahay sharci gooniyahay u baahan tahay sharci loo sameeyo in waxay u baahan tahay nidaam sideedana wax walba oo la samaynayo ama xisbi ha noqon ama doodahan kale socda inta sare ha noqon ama ha noqoto la dagaalanka musuqmaasuqa ha noqon waa tahay laakiin waa tahay laakiin yaa diidaya in laba xisbi ay noqoto ma siyaasiyiinta ma baarlamaanka yaasi go'aaminaya inta xisbi ee waddanka laga qaadanayo maadaama hadda madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda isku soo raaceen in laga dhigo laba xisbi oo sidaasi doorashada lagu galo shan sanana laga dhigo yaa ka hor imaanayo diidaya ma baarlamaanka mise siyaasiyiintan maanta shirsan oo kale aniga waxaan leeyahay ugu horreyn horta caqligaa diidaya inaad maaragtay dadka xaquuqdooda meel uga dhacdo
الحزب بس بيسكر كرتينه الحزب بيطراعيسا هو بحوية حريتي بمال لغة نعية وحال لغة نعية دستور كبير للجمينية دستور كأيا وحسين أيا حقوق مواد كستا إنه الحزب فرقا فرقا ما الدستور كي هذا هذا ربا حس الشيخ محمود ونراب كان أو ربا إنه الله يحس بيم يشال ليه بهذا دوانو دستور كبير كلا قبل كيس سنة لكن أنا وحنا سلاي هاي وي أدكت هتاس وأريد دستوري هو أنت حس شو هذا ضد كان سوي يرينا لا بأس بعقوده هذا الدستور كل موسى أفشل كلا دستور كل موسى أفشل كلا هو بحوس سمي كلا هو محكمة دي دستور فيري وحيابها قال محمد وخبتي وضيع بس ها وحوى شاكدي واحد مغلط شري دمار كي واحد اللي كره من يقا يقارب وتشيدي مركز مار كريتري أظهر لي تدمار وتشيدي لها تدمار بس عري نذان تقول نذان وحوى شر شر يقاب أي مرتين لو قاب كيل هو ذا ومارتي أن مارتي أن عقب الله قلنا قاب كيل دون جها إيش قيل لها وين دون وحان وإن الشعية تصور نحبها فكا وحان هدى الشرير كان وقت نغالها لقوله من أيوه وحا كم يهم سنة لكن انت نرى مربع هذا الميسان تهاي إن الشركة واتهاي محمد دستور محاك ورتاقا إلا لما يستروا واتهاي تاسوا وقضب كلا لكن شركة وكلا مركان فيرينا معناها او قدبين ايو او رسمي هدي ايسان وحكا بدلي كرين qodobada lagu soo heshiiyay oo madaxda maamul goboleedyada ay ka soo heshiiyeen hadii ay ka soo bedelaan loo baahan yahay baarlamaankii mar walba in wax ka arintaasi ay meel mariyaan oo ay diidi karaan in hadii 50 sano haday aqbalaan iyo haday diidan hadana baarlamaankii looga baahan yahay in waqti la galiyo oo shir noocaan oo kala madaxda la isku yeero oo la yiraahdo qodobada noocaan oo kala ah iyo dalku halkaas u guuraya waa laga wada arinsanaya go'aanka ay isku raacaan loo sii baahan yahay baarlamaankii baarlamaankiina hadii uu diido wixii ay sharci darro noqonayaan macnaha uu soo gudbinayo shirki maxay noqonaysaa horta shirkan waa wada tashi wasaar hore kugu sheegay nimankaar nimanka waxa laga tashanayo waxa laga tashanayo hadii aysan hirgeli karin oo aysan lagu qasbanayn in la hirgeliyo muxuu noqonayaa micnuhu micnuhu wuxuu noqonayaa kala bixinta ay bixiyaan madaxdan meesha la isugu yeeray إن دولدو أي قادتو تلبحين توداس أما أي ديدو أما أي قاد قادتو مركز أيضا دولدو حرية أولا قابك أي مارتين أي وحونا قادشين أيسو فلي دكا تلي كربتا وحا الله يرى واترو تلداس إن قادتنا دولدو أيضا حروة إن ديدنا أيضا حروة تلداس بحي فايدا هم قصوا بحا يبرامج كود أي وتين هم بقى ماشى كا نقول أي واحد لهين قليل لكن نمان كان ماشى اللي سوي يا ري نمان وحكم بدلي كرا وحان وأبد ديني كرا ما ثلاثة ذي بحك كرا رونا يا رانو سا تا تا ما كنت لي قاب قاس وحلي لكن تسمع ليه ذو حين نقوله هاد لكن تس تسمع ليه ذو واتا هذا يا رتا قفتنا إلى التالي كما قسمت هذا وقصير القاطور لكن تاسو حكي إمال هاي مركة مدحضا أيها المدح برنايو شركة لقود أي شان مالك مدى مقالة دا شركة دا يكو يشان مدحضا الدولة دا أي سن شركة سي أيو إن أسكو يران مويان أما أي أقبتان مويان أقو آمدا إيو حكا صباحا أي سن كلوغ لهاين مركز كدب تلوين أي سوچه ديان أي وحيابها أي سوچه ديان dawladda ama ay qaadato ama ay ku dhaqanto ama ay ku dhaqmo weeyso laakiin dawladdi iyo waxa shiraya madax hore oo xilka soo qabtay shirkood markaa waa inuu macna sameeyo oo bulshadii Soomaaliyeed dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waqtigoodii iyo madaxdoodii ba meesha waqtiga gelinayaan waa inay macna wixii u sameeyaan waxa uga soo baxay marka hadii uu tala kaliya ay ku ekaanayso ayaga kaligood maxaa tala loo soo saari waayeen oo kaligood ay u noqon waayeen taladaas inay soo saaraan aan kulli dhahay tala in ay wada goorinta u shireen wax soo saareen aan magaalada kasto hadda maalmaha meesha wada joogan bal wada hadlay taasoo talooyin iyo fikrado iyo aqli iyo wax la iswada isgaarsanay taasoo isna meesha marba ka maqnayn balse saa ku sheegay dawladdu waxyaabo cayiman waa sida aan u fahamsanahay ayay rabtaa in lagala taliyo kala tashato madaxdi hore la dhageysto fikirkooda la dhageysto aragtidooda la dhageysto qaabka ما
maartay in meel la isugu soo dumo ee mustaqbalka meesha dalka caadi laha anuu waxaan qaba shirkan shir aad muhiim u ah weeye ee laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin waxa ay dawladdu ka rabto shirkan ayay ka xiran yihiin ajandaha iyadu ay leedahay ee runtii hadday uun ka tahay madaxdii baa la shiriyey wax weyn kama soo baxayaan laakiin soomaalida sidaan ku aqaano waxaa laga yaabaa shirka xataa inuu sii dheeraado maanta iyo shalay maanta ayaa loo mudayay laakiin waxaa laga yaabaa sidaan soomaalida ku aqaan in xataa maalin kare iyo laba lagu daro wax laysla eego waqti laysa siiyo kadibna wixii ka soo baxa laysla arko shirkan waxaan midda kale ka marnay in marnaba inkastoo runtii aan ka xumahay in maaragtay madaxweynihii hore xasan sheekh ka horreeyey iyo ra-iisul wasaare saacid ay labadoo meesha ka baqayeen aad baan uga xumahay sababtoo ah arrinta gada ayay wax badan ka oran lahaayeen oo dhibaatooyin badan ka taagan tahay iyo jubbada iyo jubbaland guud ahaanba ayay wax badan ka oran lahaayeen taladu ma aha keliya arrintan hadda dastuurka iyo waxaan dowladda waxa weeye waddanka oo dhan afartiisa geesdan baa ka baxaya dhibaatooyin baa ka taagan madaxdaanuna dhulkaas dhibaatooyinka ka taagantoo dhan bay kasoo wada jeedaa oo maaragtay ay qeyb ka yihiin marka runtii waxaan anugu isleeyahay muhiimad buu leeyahay laakiin talada dee waa wixii ay dowladdu qaadato dowladka meesha iyadaa dalka xukunta iyadaa gudida daabkeeda haysta iyaga ayaa maaragtay mas-uuliyadduna ay saarantoo wixii xumaadana iyagaan ku qabsanaynaa wixii hagaagana ayaan ku qabsanaynaa xasan cali qayre iyo injineere inta ugu badan siyaasiyiinta shirka ka qayb galaysa waxa ay horey ugu midaysnaayeen markii dowladda hadda jirta la dooranayay mucaaradka oo hotel jasiira ayaa xaruntoodu ahay madasha waxayna wateen magaca oo musharaxiinta oo isbahaysiga musharaxiinta marka markaad eegtid in dadkii hore madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u yeerayo halka markii hore barnaamijka uu ahaa jiray in qofka xilka qabta dadkii lasoo tartamay uu iska ilaaliyo ama inay saameyn ku yeeshaan ama inay tala ku yeeshaan ama in loo yeero ama in kulamo lala qaato in madaxweyne xasan sheekh uu hadda u yeeray siyaasiyiintii tartanka lasoo galay qaar uu ka macnaha meelo fiican ay soo gaareen oo weliba tartanka culus uu kaga dhexeeyey sida madaxweyne sheekh shariif iyo xasan cali qayre oo kale marka aad eegtid maxay ka bedelan tahay xilligii hore oo ay la dhihi karaa isbedelka noocaasa ayaa jira runtii xilligii hore hadda ka horreeyey dowladdii ka horreysay dagaal bay la gashay dadkii mucaaradka ama mataqaanaa rajada xukunka kalaha dagaal aada u ballaaran aada u culus bay la gashay hadaa la dhihi karo maaragtay naftooda ayay khatar gelisay xasan sheekh waxaan ogeyn inuu maaragtay saddex jeer ka badbaaday in la damcay in lagu dilo berigaas hotel maayadaan xasuusannaa waxaan xasuusannaa iyadana meeshii kale u degay mataqaanaa xaggaas maaratay ahayd badda xeebta ahayd iyo mar tariikha lagu weerarayna waa jirtay waxyaabahaasoo dhan uu kasoo badbaaday haddana sideedaba soomaalidu waxay tidhaahdaa geelleydu geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa maalintii geela waa la wada jiraa habeenkii laakiin waa la kala xaroodaa oo ninba wuxuu saxuuliis gooniba ugu xaroodaa nimankaan siyaasiyiin weeye markay arrintu arrin qaran taagan tahayna de qarankan iyo dalkan waa la wada leeyahay waa dalku waa dal soomaaliya marka ay ta shaksiya taagan tahay oo xukunka la isku haystana dee nin walbaba cadkii iyo raganimadiisi xadiisu meeshay gaarsiiyaan iyo xoolihiisu ayuu kasoo jeestaa oo maaragtay ku gowracaya oo habeenkii waxaasuu la xaroodaa wixii kuga soo baxa ayuu la xaroodaa marka waxaan isleeyahay hadda ma taagna doorashana maaha waxna layskuma haysto xilligii doorashadu waa weli in danihii qaranka soomaaliyeed laga wada hadlo oo lakala tala qaato waayo aragnimo wixii la isdheer yahay iyo ninba meeshu kasoo ka tala bixin karo anigu waxaan isleeyahay arrin aada iyo aada ninkarooni baa la yidhaha arrin aada iyo aada u fiican weeye inuu xasan sheekh ku dhiirado wixii uu ka qaadanaya mas-uuliyaddu laakiin asagay saaran waa tahay ugu dambayntii
shirkani ma noqon karaa qorshihii madaxweynaha xasan sheekh maxamuud hore ugu dhawaaqay ee ahaa soomaali heshiis ah bilowgiisii oo halkan uu doonayo inuu ka ambaqaado? mayaan isleeyahay soomaali heshiisa maamul goboleedada laga raadiyo weeye, in mataqaa nidaamka degsan laga raadiyo weeye, haddii xataa la mari waayo wax farsamooyin kale la samayn karo, isagoo ra-iisul wasaarada yeelday oo dhan u wada yeeran maamul goboleedka xulay isku kaga yimaado, ayuu madaxdii hore ee kasoo jeeda uga yeeran karaa, ka codsan karaa inay arrintan dhex galaan, ay xaaj ay mataqaanaa wada xaajood la geliyo. Marka laakiin soomaali heshiisa waxay taallaa afarta maamul goboleed iyo gobolka banaadir. Soomaali heshiisa waa la heli lahan karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay arrinta gobolka banaadir inaan la ilaawin, oo maamul goboleed laga dhigo gobolka banaadir, oo mataqaana la siman maamul goboleedada kale ee gobol ballaaran oo soomaali inta ugu badneed ay degan tahay weeye, malaayiin qof ay degan tahay, mataqaana lagaba yaababa afar gobol ama laba maamul goboleed ama saddex maamul goboleed oo laysku daro uu ka dadbadan yahay in xaquuqdooda iyo mustaqbalkooda mugdi saas loo geliyaha ay qalad tahay. taas haddii la saxana waxaan isleeyahay arrintu wax badan baa soo dhadhawaanaya oo gobolka banaadir maaragtay xaquuqdiisa bannaanka lasoo dhigo oo in badan ay xaquuqu kaga maqan tahay. laakiin haddii la doonayo soomaali heshiisa waxa weeye dhowrkan maamul goboleed iyo madaxda filla soomaaliya joogto laysu keeno ayay soomaali heshiisu ka bilaabanaysaa. waa tahay aada iyo aada ayaan kuuga mahadcelinayaa injineer axmed warsame abdoon oo maanta barnaamijka falanqaynaya. daawadayaal, barnaamijka unaga hadlaynay arrimaha la xidhiira dhinaca xaaladda dalka soomaaliya, gaar ahaan shirka ka socda magaalada muqdisho ee madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya iyo madaxdii horey xilalka uga soo qabatay dalka soomaaliya ay ku leeyihiin. intaa ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijka, waxaa idinla socodsiinaya anigoo maxamed salaada. intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono dhammaanteen, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad ayaa u mahadsantahay injineer.